جهورن midna baabuur dardaray haa caruurtaada intaasoo dhibaa gaadhay
dhibkaasoo dhan carruurteeda aanaa u geystay. Ma ahayn inaan Riino u sahay carruurteeda si ay Afrika u geyso. Riino waa naag dhib badan. Igu daa dhibkeeda. Maxaad ku samayn doontaa? Dadku hoosoos bay waayaan. Hadday korkor u yuweyso, maradan ku jiro nin reer kuma jiro. Riina, buugii aakhiro hadduusan kugu yeedhin, waad arki doontaa. Goodness, ha kaa dhigay. What's up, babe? Farhia? Hi, babe. Hi. Setai, my love. How are you? When you say my love, I can still feel... How did I do it all? I missed you this morning. It's a little bit. Oh, Saki. How are you? I'm going to go to the office. I'm going to go to the office. I'm going to go to the office. I'm going to marka ina ku kiciyeen ma rabin bay ma fahanta. Oh, you're so sweet and so hard working. I love my hard working husband. Thank you. Well, where are you right now? I'm at Jennifer's at the mall so you can eat. Well, okay. I'm playing Ajetta and whatever, you know. Yeah, let's try, you know. Okay, Imana, yeah? Maybe there'll be more to eat. There'll be more to eat. Okay, I see you. Imana, baby, I love you. Yeah, so you're gonna come? Yes. Okay, I can't wait. I can't wait to see you. Alright. Marvin! Hello? Mahi! Mahi! Eh? Waxa sidaa weynaad intaa iyadoo intaa ii jiray maqal weyda maxaa dhagaa kugu jir? Saad dhegaysanaya. Habar yar, Allah habar yar saa iska daaquraan ku bedelaa khayr qusiya waxa gool. Ay. Timahankaas wax yar yaas diyaar. Timaha? Ha. Bahalaanad muddo cufka shiba. Ay. Ya? Ay. Aan wax badan ma soo dhukulayno. Soo yaragaa gaamsi yaro qurux badan aan soo xiirayno. Okay. Yaa? Ay. Ay. السلام عليكم. وعليكم السلام. فرح ميا. ها. إيه ورحيتها. وفي عنهاي. ما شاء الله وأنا أحب في عنهاي. ما شاء الله سيطالك. والله أحب حربي إنك عزومه وأنا مقايد خرامه أطول قديمه. أبغى أطلع حفظنا يفكر سلطان. ما يقدم له أكسونة هاي لكن هذا ميك عبسوني صح؟ ما يفهم حكا يك عبسوني إياه سو مو قدنا جو نبضن أو نبضع عادينا وحلق عبسوني ما يشعر يالا انتو أوكي سيجع عيشة مركاد واعي أبو كور وكوري يد سو مو قد أوكي حبتو ألمك ودي ها فمك مالك دين تاي يس أوكي دا حافظ دا مال فملكا يكور فملكا يا فحيا هذا دا فملكا يا أنا قاهر مرة وضبرتو Hello, sir. Hi. Khalid! Goodness! My brother. Sata brother. How you doing? MashaAllah. MashaAllah. Good to see you. Good to see you, Fris. Goodness! خلاص كده حرستي طلعت لهم كل اسمي امينه تمره تدر على اريتد بكيفك يا اسامه مش كريس ما دام بزنس كيلو كوكا لك يا ما شاء الله ما شاء الله صح صحيح كراتمت labaa shukur ma soo guuray oo liskuma sheegay dakh baas ka soo lada because of tiyadiga waa mashquul shay door jaran ku soo wacay macna oo ogaa ogaa saaxiib aad iyo aad wax ma laakiin hadaan ogaan lahaa ma tan aad baanays kel bala qad lahaa reer kaad bad bala dhigi lahaa trump bala yiri lahaa ma sha Allah hadaan ku faraxsanahay inaan ku arko saaxiib surprise thank you saaxiib tumashidayga wada tumashida aad bay u fiican tahay soo fiican irta chukul bala ma jidab oo salaam markaa u tagtay sharciyaka yaala sida kale man sarwaq suuri taad misabaq sabab waan ka soo wareegay halkana shaqo u yimid qalid waxa la yiri taqaana nin oo haye bartay oo ka tagay oo biskooday la waa oo lagu soo laawanayo meesha I'm back hadda you're back sir la hanku la daas ilaal aan arin yarna waan ka laa saaxib hey aan qof saaxib kiya tahay sax waan ku kalsoonahay sax aan waxa jirtaa
in lay keenay sidiga feelkiisi sidiga adqadir adqadir laftigis xcd xcd yes rino way kala tagen sumuud waade kala tagen ninka de still de waa maya feelash lagu kan bliga dabage feelash lay keenay waxa weeyaan ninkan waxa ku qoran in uu dad shaqaleysi dadkina ay joogin xafiiska ay Nairobi ku baashaalayaan dadna ugu qoran yihiin dadna ugu qoran yihiin subhanallah min horta halan buu sheego xcd-gay uu yahay laakiin dadku mar haday arur isku dhalaan maahan anigu abtigu u ahay aabahood wey abdulqaadir ma fahmaysaa aadna waan kaaga mahad celinayaa saaxiib dartaaban ilaa hadda feelkaas hoos u dhigay hadday halkan soo saarnaato sikinigu maqaansa inaad jeebeeyo ha soo saarin saaxiib bartiisa ku hay aadna waan kaaga mahad celinayaa hadal muu saaxiib ya insha allah waan isku iman doonaa dimaashadiina si fiican igu salaaha oo kugu salaamada gurigana waa inamaada guriga waa imanaa laakiin bcgayga iska bal waa taqaanaa waa ku ogaha ashadanta masha allah maymo oo ku iman doonaa ilaa heraado saaxiib baan ku salaamayaa aadna ku salaamayaa saaxiib arrinkaas aan kaala socday insha allah hadii sabaas uga tagay imow saaxiib mana imanaa maalin insha allah noo insha allah ana idma sidana ku salaamayaa insha allah feelashan iga ilaashiya waa ka ila salaam saaxiib ayaa salaam alaykum alaykum salaam akhbar ayu waran alxamdulillah haddu hawa albaabka toomara soo jugey ko gab kale iyo furaa guriga andriska wala maqla markay garaaceen moqta ha iyaga loo maleenaa duris ma hayo maye ko gab ko abiga furago aan ku ogeyn ha ha wiilka gab ka furay wiilkan ma xiyaa leeyahay guriga cusub yahay ma sha Allah xafadoodu ka soo cararay marka ahmed baa arkay markii si arkay horan kala tino ha ahmed baa waxaan guriga qalada u socotaa miya haddana waa soo noqday ka baad soo ahmed ahmed baa soo helay waxa ku jira ha maanta sidaan madlo madlo u tahay maxa ku jira waxa wa xalay walaashida soo wacday waxa la hooyo xanuunsan halkee Soomaali salaamad salaam bisanka ha marka waxa waa safar oo emergency soo galay maadaama ay hooyo xanuunsan tahay xaaladeedana ay xun tahay dad anigana la meesha aad aan dabtarta maadaa dhakhaatiirta la fiiri waxa waa maal xaaladeeda xaqii maruusay ku ina baxad adii ilaahayda ha alhamdu lillah ma wasif yaa anoo ina baxdid because hada waalidku markuu xanuunsanay imaaragtay intii lagu soo sheeg laha madaw aad dhaqtartaa inaad dul joogto kaaga fiican kaaga nad murugay iyo maaragtay fikir yar soo goor ma baxsa marka waxa rawaa isla caawo binaan baa caawdi ha because xalay markii la soo sheegay illa isaag waxaan ka dabooraday fiisadii wixii fiisa ha fiisa fiisa sidee u baahday Soomaali Soomaali way ku xarisantaa ha Soomaali jirta ma Soomaali fiisoo baad why not de Soomaali baad tahay wadulkeenii hooyay haa passport Soomaali ma ku dhufaa ana passport Mareykan aan wataa laakiin de haa markaad adu wadan ka degtid soo Soomaali miti ma fiisa laga qaada ha Soomaali waxa kale oo suuq hoola hadda ka degay meesha bax orod galle ma leeda ha saasna maadaama aan passport Mareykan wato he waa ina maartay visa aan hor u qaadamo oo albork meesha masaas baan ma iska tagi lahaa aha doon ma ku baxay saamarka maya diyaar ahayd waxa sharciyada ina martid waa soo qofka soomaaliga oo soomaaliga oo dhalashadeena inoo soomaali baan wadankeena markaan ku noqonayno waa ina fiisa u qaado passport ku baxay passport mareeka ma yahay ha ina sharciyada martid waa wadanka nawada dhacdaa sidii hore ma aha diyaarada jaadka lagu gelinayay ma aha hadda sharciyada mare minaga daayir anaga Soomaali baan heesay waal ugu xisaaba wali saddex haday kula socod saddex kaliya aade oo wali lagu dhufto waay marka waxa hadda ugu dhigay waa dhab wixii aan ka dabo urday saaka ay soo dhamaadeen hadda isla caawi inaan baxar waa okay dadka ma hadli kara tii waya hadalka ma tahay waayna ha aniga taa ma hadli kara hayay waa kale telefoon kale iska ma qabanay yaa isu ban ku dhisa maaha hakee ma ila qiyaamaha ku sugaa ha ila qiyaamaha iga war sugu waxaan ku biiray warban ku keenaya cad soo intaan marka cad ku keenayo iga war sugu oo warkan marka warkan ma warka ila qiyaamaha ila qabriga isla gelaya waxa
waxaan kugu yeedhay stress waa igu furan ha igu furan stress kale aniga madaxay xanuunayaa okay idiiso tan amal 24 hours ma waxa qaatay 10 days inaad telefoonka aad shakiisku beddesho yaa intaan warcad ku keenayo stress ay igu furan soo stress kale tahay igu sii furan waxaan uga sugan kugu yeedhay anaa ku keenay warbaad iga rabtaa warkan anaa ku keenay hadan shaki gelinayso moogid war ayaan ku haya shaki kuma gelayo okay inta ka badan kuma wada kara hadalka okay telefoonka maxay iga qabowday saaka aga qabta hadal banka hadal ba iga sugi sadalkan ku keenaya ma kugu yeedhay cadaantiisa soo iga sugi intan ku keenaya warcad noona shan iyo masay di ban barana masay dowlad ban barana cadan iyo falaay iyo isla gelinaya inta ka badan hadal masay wada kara soo ana ku saacadeenaya ku yeedhay iga sugi bye walibana illa imkan nafteed waxay isweydiinaysa ahuu la horay hadalkaaba niga qoori jirinba oo telefoonka tii qabowday imikana wajigiiba taagan war hal mar asa imi soo eegin macad no bal amur taneega markay yaabkan wajigiiba bal lay qoor laayay macal anan wajiga lay tusin baa la dhaqaaqayba wallahi hadalkaas dhidid biga keenay bismillaah naa waxaan ku uri kuna habaare karmaayay if you really really sota tera lu ya wala tari sota sota okay so su says gave him howie 8.5 favorite color king him howie brown sometimes you like brown too see favorite food king Malawah. You are so good. Malawah, sometimes I'm jealous. Oh, yes. I'm not going to know that. I'm not going to know that. But I'm not going to know that. I'm not going to know that. I'm not going to know that. Yes. Okay. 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 Yes. Ready? maalinti igu farxad badnay noloshayda yes maanta ku shubtay ku shubtay gabadhayda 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 how do you know gabadhayna tahay xariirka gabadha iyo aabeed ka dhaxeeya ma hamida hooyada fahmi karto sababta aniga iga dhaxnooshaa ma fahmi karay adiga kugu dhaxnooshaa laakiin yaa ku dhaxgay ilaahay ka soo Hoos mar baa igu soo booday. Hoos mar baa u duubaya. Ina waa aragsan waxa kula soo hadashay. Ruuxay saaxibta qali afkarina in hisa wadatay saaxib. Sawadde sheekan ku hayay. Anigu mar badan baa soo wacay bus baa ku duubay igu baad soo celin. Igu soo celin walaalo. Haddii la yiraahdo telefoonkayga markaa dhashay igu soo celin xabibti. I love you. باي حبيبتي واحد بابو ما يعرف اسمه بابو الكدردر رينا ايه اباي ايه ولالتي واي يرتو فيسك انو كجرو دق دق انو كسو بحال ما انت كلا بحوا يا كلا بح كتابك الشيغ ما حد عيب هذا ولالتي سومتي ها ولالو ما انا سوق اللي قصوا اللي مس اذا بوع لغاك يعني من اللي مسؤولين اباي مع ولاشي معناتها سماها ها محاقل دم محاقل دم لها محاد عين محاد عين حتى علو جيجي اللي كحيسته ام جاجي
cunugeygii oo aad keeni jirtay guriga kaashana keenaa ha abaayo cunuga horta cid ka haysata ma laha anaa kaxeeyey degays waa yahay habrirtus ma u geeyey markaas camalaba anaa sida u kala habrirtus ma u geeyey afsoomaali ma habrirtus maxaa ugu jiro ya shalay soo gusanka nagama soo gelin guriga soo naguma keenay wiilkii ha cunugii markaan ka helo caani siiyon hooyo iska dhigo sidii macnaha ilmahayga camalaan ka dhigta waa aad habrirta ugu geysay abaayo horta waxaan kuu sheegay walaashii macaan walaashayga weyn baa tabaan ku jeclahay oo wax kuu sheego markaa cunuga keenayay maxaad ugu tiri mataqaanaa meeshaan jaamacadda la foolo miyaa nacam sama maxaa ka dambeeyey maxaa ka dambeeyey ana waxaan guriga walaasha haddaysan raalli ku ahayn aysan ka helin keenidda aa keenayso cunugan ilaan la-aan ilaa gurigan gurigayga waa gurigaaga ma fahmaysaa habreerna ee cidlo tahay uysan qoflano nooleen inaan habreer u geeyo ay maaragtay iska warhayaan saasaa ugu geeyey hadda waa gardaran tahay waxaad ku gardaran tahay cunuga keenistiisaad lahayd hay dhaqdhaqitaankiisa caanisiintiisa iyo jiifinteeda dhan anaa mas-uul ka ahaa hay aniga marka hore waa ku yiri meesha ma jaamacad baa marka dambe cunugii markaan arkay inuu miskiin iska yahay oo alla iyo rasuul u baahan yahay aa waxaan hooyaan ahay raxmada ay gashay habartaa waxaad ugu geysay cunugan aan u baahnahay haddii kale cir nabad dhul nabad gurigaa cid wada degenaanaysa ma leh baacda aad qabtid wax ay kala og tahayba cunugeyga waay jiifkiisaan ogahay caanihiisaan ogahay shanadiisaan ogahay waxiis dhanaan ogahay ma fahantay abo cunuga iska soo wareejiyay adii habrartaa iyo haddii aad sheekadan a keenteen keen cunugan ya cunugan keen cir nabad ul nabad ofis kalaanti ay joogo brin waa soo shaqa galaysaa maanta kuma arag maxaa dhacay cunugaas markaa keenta lesha ka soo gala ani ya cunugaas markaa keent ani cunug waa isku xirannahay bis hay ya hadda ofiska usii ordaa hay wax ay kala ogyihiinba kii ila dhashay tan uu qabo habrirta la sheegaay waaba zamba ciyaal zamba dibiga dowladda maqli jira walaalkeen waaba dibiga dowladda anaa tagsiritaankii isku kakeenay oo trump hadda ogolaaday oon leeyay shantaa kun iyo lixdaa kun isku dhursa aan leeyay abdi xabeesayaa ogey habrartee ogey habrir habar kulaha cunugaas hala keena haddii kale tan dhacdo wallaahi billaahi guudkaa la isqabsanaa xisaab xilmaha ka dhacaysa cariga dhan Chahawara, chahawara, chahawara.